iyadoo maamulka gobolka banaadir uu u xukun doontay soo celinta bilowda caasimada ayaa waxaa si toosa magaalada muqdisho ugu socda hol nadaafadeed. Ra-iisul wasaaraha ra-iisul ku-xigeenka gudoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxa ay maanta agagka nadaafada u qaateen degmada wadajir, gaar ahaan laanta xalana oo ah meel qashinka gobolka banaadir lagu shubo, taa oo qarka u saaran xataa loo dalxistaga ee jasiira. Gudoomiyaha gobolka banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka degmada wadajir in ay la mid noqdaan degmooyinka gobolka banaadir si loo soo celiyo bilowda caasimada. Oo maanta aad aragtaan dadka qaarkood inay caadaysteen qashinka ku shubaan, magaaladana uma jirto 10 daqiiqo ama 5 xataa 10 daqiiqo looma soo soconayo meesha dadka ay degan yihiin magaalada. Waxaana qubanti ah hadda eeriyooyinka u dhow dad baa degan, sidaa darteed qashinka meeshan u yaalla, maadaama aan arrintu qashin ku jiro cudur ku jira, dadka degmada wadajir degan gaar ahaan waaxda xalla degan cudurku waaba kanaa uula jooga. Annaguna waxba nooma jiro cudurku, waa intaas ah. Waa tan hore ugu baaqnay degmo aana isnadiifin dalka way ka hadlay dalka inay ka hadda degmadaa ma rabno. Annaga maanta hawsheena waxay tahay meeshan qashin dambe inaan lagu daadin. Qofka qashin lagu daadinayo gudoomiyaha degmada nala jooga wadajir, aan cumar walaalkay cumar cabdulaahi iyo dhammaan inta kale oo dhan ee waajibka saaran yahay gudoomiyaha waaxda ha noqdo, ku-xigeenadiisa ha noqdo, dadka reer wadajir ha noqdaan mas-uuliyad waxaa ka saaran meesha inaan qof dambe qashin laga yeelin. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ka dalbaday muwaadiniinta Soomaaliyeed qof waliba inuu ka bilaabo nadaafadda hortiisa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay arrinka, haddaanan annagu qashinka iska xaafin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheena rinjiyeysin, sida ummadda Soomaaliyeed cid noo soo celinaysa male. Sada oo dib loogu nadiifinayo dalka, dib loogu dhisaayo dalka, gobollada dalka oo dhan, waxaan ka codsanayaa in laga bilaabo abaabul sidaan oo kale ah. Wasaarad walba iyo wasiir walba, waxaan ka codsanayaa inuu xaafadda uu degan yahay iyo wasaaradda uu ka shaqeeyo uu ka bilaabo shaqadaas. Yaasiin Cabdiqaadir Cumar, Star TV, magaalada Muqdisho.